Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gireen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminaya wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswell. Sidoo kale ay qayb ka ahaayeen wakiilada midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka inta uu socday waxaa lagu hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidoo kale dardargelinta doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahiyay kulanka kadib waxyaabihii ay ka wada hadleen u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswan. Noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay Mr. James Iswan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aad uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii hore loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waqtiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii Upper House aqalkii sare ay dhammaatay, gabagabo ay tahay isteediyada ay soo gabagabeeyeen inta kaloo yaroo harteyna waqtigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aada uga wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay doorashada amnigeeda iyo security-ga doorashada sida uu noqonayo iyo sida loo diyaarinayo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed oo tartamayaasha ah ay heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor ah, ayna heli doonaan waqti ay ku kambeyn gareeyaan iyo ay bulshadoodii iyo constituency-goodii iyo deegaanadii laga soo dooranay ay kaga hadlaan. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in waqtigii ugu dambeeyey jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FIT inuu ku dhaco waqtigeeda doorashada ay ku bilaabato, haddana ay sii bilaabatay qabanqaabadii. Waxaan kaloon soo kormeernay oon aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo 3 goobooda iyo sidii loo diyaariyey iyo sida ay u diyaar garoobeen kulanka waxaa qayb ka ah guddiga SEED South West, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo goobihii ay diyaariyeen iyo xafiisyadoodii iyo qalabyadii oo hadda u imaan doonto sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimahaasaan ka wada hadalnay si aad iyo aad u fiican yaan iskaga fahanay arrinta amniga, sidaasoo kale iyo qaybaha ka qayb noqonaya ee sidii loo horumarin lahaa intaba waa isku fahanay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii uu u socon lahaa dadaaladii iyo waxa yarka ahaa oo meediyaha dowladda federaalka dhex maray madaxda, in aanan la joojinin dadaalkii iyo isku dayadii fiicnaa oo aan wadnay oo xal u helista ahaa si aanan dib loogu noqonin, iyadana aadan isugu fahanay waana wadaynaa dadaalka insha allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii horey u socday oo humanitarian-kii iyo development-kii mashaariicdii socotay inay socdaan, waxyaalihii ay deeqihii iyo gurmadka caalamiga ahna uu sidiisa u socdo si guul ah oo qurux badan uu noogu dhammaaday. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa safiirada soo dhowaada. Ambassador James Iswin ayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gireen ku ammaanay kaalinta dhexdhexaadineed ee uu ka dhex wado khilaafka madaxda ugu sarsareysa dalka si xasiloonida siyaasadda loo helo.
زكريا عثمان عبد الزكي الصومالي. وربعين ستي.